xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee ucid maxamuud cali saleebaan ramaax oo telefishinka star kula hadlay xarunta guud ee xisbiga mucaaridka ee ucid ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee waqti xaadirkan uu dalku maraayo isagoona sheegay in tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne biixi talada dalka haysay ay waddanka ka haajireen ku dhowaad 1500 oo qoys sababo la xidhiidha amni iyo dhaqaale dartood ilaahay lagaba abaalka dara xaaladda guud ee dalku guud ahaan maanta waa wanaagsanahay hase yeeshee wax badan oo aynu tabayno ayaa jira iyadoo laba sannadood ay ayaam kaarsan tahay xilligii uu hoggaanka dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi wax badan oo aynu tabayno ama dareenkeenu ina tusaayo damiirkeenu ina tusaayo iyo dhaliilo badan haddii aanu nahay xisbi mucaarida haddii jeeraale anagu ay maaha dhaliisha dhaliisha waxaa loo soo jeedinayaa xukuumadda waxaanu ka mid nahay arkaanta uu ku dhisay qarni qarankani in ay iska hagaajiso toosiso runtii waxyaabo badan oo aadaad uga naxda baad arkaysaa aan hore dalka uga dhici jirin markaan ku idhaahdo maanta hargeysa 1500 oo qoys baa ka guuray oo dabqadii dhaxaa oo u guuray turkiga oo dal qurbe ajaaniba hijrada intaa leegay runtii aniga dee micno gaarabay samaynaysaa hadday tahay xaggii dhaqaalaha hadday tahay baqdinta dadka gashay hadday tahay xagga nabadgelyada waa dabqadii dhexe ee dalkan dhaqaalaha u ahayd ayaa ugu badan dadkaasi guryaha ka iibsanaya maanta turkiga ilaa 1500 guri oo hargeysa oo sannad walba qofkii ku isticmaalaya markuu ugu yaraado 50,000 oo doolar uu magaalada dhex gelinayay markuu ula guuray qurbe runtii dhaqaal ahaan dee sida inoo saameynayso aad baan u dareensanahay dhanka kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilo u soo jeediyey dowladda hoose ee caasimadda hargeysa isagoona sheegay in dowladda hoose ay ka gaabisay waajibaadkii ay bulshadu u xilsaarteen isagoona sidoo kale ka hadlay colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka ceelaf weyne ee ka tirsan gobolka sanaag xukuumadda ka dhisan maanta dowladda kulmiye ee uu madaxweynuhu hoggaaminaya way ku guuldaraysatay in ay hadday tahay dowladii hoose iyo hadday tahay wasaaradihii iyo hay-adihii kale dowliga ah inay gutaan waajibaadkii iyo ay u hayeen dalkan waa nasiib darro hargeysa dhexdeeda iminka markaad soconayso waxaad arkaysaa meel walba waddo waliba inay daloosho gaadiid badan bay dowladda hoose leedahay gaadiidkoodii maanta waxay leeyihiin dadweyne waxay ka karaysan yihiin waddada la dhisaayo berbera burco berbera hargeysa ee la dhisaayo ayaa gaadiidkoodii uu ka shaqaynaya waana nasiib darro iyadoo magaaladii xaqa u lahayd ay runtii u baahan tahay meelaha qaarkoodba ceelal ka dilaaceen wallaahi load ciido oo lagu shubo ama load bahalkii oo lagu shubo ayay u baahnaayeen waa xil gudasho la'aantaasi aanay xilkoodii gudanayn iyagoo ay sharci darrada ku fadhiyaan haddana aanay shaqadii ay u hayeen ummadda aanay qabanaynin keligood dhaliil kuma aha waxay ku tahay xukuumadda iyo dadkeena daawanayaba xaaladda nabadgelyada ee ka soo noqnoqonaysa gobolka sanaag khaasatan degmada ceelaf weyn waa mas-uuliyad saarnayd xukuumadda oo ay ku guuldaraysatay dhaliisheedana ay leedahay dhanna aanay isu dhaafin karin ku xadgudubka xuquuqda ama saxaafada noqoto waxaad arkaysaa wariyayaal badan oo ka haajiray dalkii waxaad arkaysaa way jiraan runtii cidan qaar dembi lagu soo ogay oo dee iyagii dembiilaha waa jiraan oo ku qaylo darsanaya laakiin haddana runtii dee ma fiicna waxyaabaha muuqda hadday tahay xildhibaanadan ugu dambeysay boorama lagu xidhxidhay hadday tahay kuwii ka horreeyey gabiilay lagu xidhay hadday tahay kuwii ka horreeyey oodweyne laga soo xidhxidhay dee mid waliba waxa weeyaan runtii waxay ku tusinaysaa inaan qofku xataa hadduu qalad galo qaabkii loo waajahayay aan loo waajahayn aanay xukuumaddu u waajahaynin ee ay ku tumanayso sharciyaddii iyo dastuurkii iyo qaynuunkii dalka u yaalay
inuu madaxweynaha waxaan anigu kula talin lahaa inuu aad iyo aada uga fiirsado had iyo jeeraale marku khudbadaynayo oo caadifadaha runtii uu ka reebo ama dadba waxay jecel yihiin inuu khudbadiisa ku saleeyo inuu ka reebo waan jeclaan lahaa. Waxaana habboonayd intii uu burco ka yidhi inuu marka hore u berbera ka hadlayeyba inuu yidhaahdo ayaan runtii inay noqdaan wax isburinaya hadal madaxweyne ka soo baxay runtii maaha. Haddii kale deeqa qolyaha dalada doonaa ha isku fasiraan khudbadahaasi, dhaliilo badan bay leeyihiin. Tuu booraba ka jeediyey, tuu gabiiley ka yidhi, tuu berbere ka yidhi, tii burca uu ka yidhi, mid walba. Laakiin waxaan leenahay ilaahay eeba astulo. Waa xariir koosaariya sidoo kale Xamse Dabaare, Telefishinka Star, Hargeysa.